haweenkan iyo gabdhahan oo iskood isku xilqaamay ayaa waxa ay ugu qaybiyeen agoontaasi xarunta idaacadda radio Galkacyo. Dharkii ay ku ciidi lahaayeen ayay siiyeen caruurtaasi, waxayna 130-kaasi ay u qaybiyeen dharka ay ku ciidi lahaayeen. Ay sheegeen in ay qayb ka tahay sida caruurtu ay farxadda ula qaybsan lahaayeen kuwa kale ee awooda inay helaan wixii ay ku ciidi lahaayeen. Guddigan iskood isku xilqaamay haween ee gabdhaha magaalada Galkacyo ayaa waxa ay xarunta idaacadda ugu qaybiyeen agoontaasi. Markii ay qaybinayeen, waxaa halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah guddiga isxilqaamay Shukri Jaamac oo ka mid ah isxilqaamayaasha barnaamijkan caruurta agoonta lagu ciisiinayo ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in caruurta aan awoodin inay helaan waxyaalihii ay ku idi lahaayeen laga qaybgeliyo farxadda, isla markaana lagu sadaqaysto waxyaalaha qof walba wuxuu awoodo. Maanta waa maalin Ramadaan Kariim, baan leeyahay dhammaan ismuslimiinta meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan halkan iskugu nimid in aan ciisiino ciyaalka aan ciidi karinin. Barnaamijkan waa barnaamij taxane ahaa ee soo socday sanad kasta soon marka ciida tahay loo qareemi jiray dadka ilmaha yararka oo nugul oona ay ciidi karin oo ah ilmaha aan meelna wax kasoo gelinin. Sanadihii hore waxaa la iisiiyey dad aad iyo aad u badan. Sanadkii ugu horreysay waxaa la iisiiyey ilaa 300 dad gaaraya. Sanadkii ku xigay hadda ugu dambeeyay waxaa la iisiiyey ilaa 500 dad gaaraya. Sanadkan waxaa jiray caqabado badan baa jiray, waxaa dhacay fatahaado badan, waxaa jiray maxaa ku dhacay cuduro COVID-19 ah iyo waxyaabo badan oo sababay in dhaqaale xumo wadankii uu ku dhaco. Marka sanadkan waxaan iindisiinay oo Ilaahay uu nala garabgalay 130 dad gaaraya. Dadkaas waxaa baxsaday dad muxsiniin oo magaalada Galkacyo jooga oo ayagana ah maxaan ku dhahaa sanad kasta ciidsiiya markii annagana aan u tagno. Dadkaan xulanayna waxay ahaayeen dadka aan meelna wax ka soo gelinin, aan waxna awoodi karnin, oona haysanin maxaan ku dhahaa nolol maalmeedkooda aad iyo aad u liidato in iska badaayo. Marka waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay dadkaas masaakiinta ah. Qaar ka mid ah hooyooyinka caruurta agoonta haysta ayaa u mahadceliyey haweenka iyo gabdhaha magaalada Galkacyo ee isku xilqaamay inay iidsiiyaan caruurta agoonta. Waxaan ku mahadcelinayaa Ilaah, waxaan mahad u sii celinayaa dadkii nagala qayb qaatay agoontaas, maaragtay iidahooda iyo maaragtay waxtarkooda. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa jannadii dadkii la baxay iyo dadkii kasoo shaqeeyey iyo dadkii na siiyey. Annaguna waxaa weeye naftigayagu mahad baan celinaynaa weyn Ilaahayna, maaragtay meesha laga soo qaado wax ka badan oo barakale ha geliyo. Agoonta waxa weeye dadkii isku soo xilqaamay inay ka farxgeliyaan oo agoonta maanta kuwii aabaha lahaa ka saramariyaan. Kuwo badan oo aaba leh oo maanta iidin baa jira. Alxamdulillaah, mahad Ilaahay u sugnaatay dadkii is soo xilqaamay, dadkii guryahaya inta noogu imaadeen na qoray oo na diiwaan geliyay oo noo ordayay ayagoo sooman qoraxdan. Waa u ducaynaynaa ajri xasanaad Allah ka siiyo cid ala ciddii soo shadaqaysatay. Ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, la soo koobi karin. Maasha Allah kabaarak, 4 ilmood baa la iidsiiyey muumin $100 ah. Ajri xasanaad Ilaahay ha siiyo. Waa agooman waan iid aan sheegaysaa ka wax xataa uma awoodin, waxlaa bombola ku dheelsiiya xataa uma awoodin. Maasha Allah. Sheikh Aadan Maxamed Cali oo ka mid ah culimada magaalada Galkacyo isla markaana ah maamulaha jaamacadda Bariga Afrika ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay maadaama ay yihiin dad Islaam ah inay isgargaaraan, wuxuuna sheegay in ajarka iyo xasanaadka ay leedahay in caruur agoona wax la taro. Tirada waa 135 agoon oo dad aada u tabardaran oo magaalada qeybaheeda kala duwan laga soo xulay lagu ciidsiinayo. Sanad hore 500 bay ahayd, waxaa sanadkan 135 ka dhigay. Waa duruufaha jira ee saaran bulshada iyo dowladaba, iyaga ayaa ka qayb qaadan jiray. Marka wixii tabari noqotay oo la dhaafi waayey gacantana lagu hayay ayaa maaragtay la ciidsiyey. Ilaahay baa maaragtay mahadda iska leh. Kadib waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo mashruucaas iidsiinta agoonta iyo ka farxintooda ka qayb qaadatay. Waa arrin weyn weeye. Agoonku wuxuu u baahan yahay bulshada. Shareecada Islaamkii dadka muslimiintana waxaa la amray in ay agoonka karaameeyaan oo maaragtay la sharfo oo la kafaalo qaado. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay anaa wakaafilu yatiimi kahatayni fil janna, aniga iyo qofka agoon kafaalo qaada jannada sida labada farood isku yihiin oo kale ayaan ku wada nahay. Maasha jannada lagu galo. Dadkii ka shaqeeyey ee hooyooyinka iyo dhalinyarada isugu jiran waxaan leenahay jazaakum ullahu khayran. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxay u wanaagsan kuwa dadka wax tara. Marka agoontii bulshada meesha u jilicsanayd baad wax tarteen. Ilaahay maata ka ajarsiiyo. Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Galkacyo.